أنا تعسيهان أدريا أن أحمد روبلة هو بهي غيريودي سغنا الله هاو نحرستو الله هاو جانا داكا ورابيو حان كغفة إدي سنية أكدريا أن هن جروالال غير جبوتي آن حين بيان بورتو وحينا دح مري بيان بورتو حدعي أن ما تواب نغهو سيا isagana inuu ilaahay dambigiisa dhaafo mahdi umar casoowe shala tola moqofku doonayaa aaminsanaado san doonayaa iskugu dhacno maanta uu naga tagay inuu isagana ilaahay u naxariisto dhalladii qaraabadeed kaasi ka bixeena samiriye iimaan baan leeyahay taa ka bacdi mowduucaygii ee gaabna ayaan u dhaafayaa intaanan mawduuca hangelin waxaan horta iyadana aan fariin waana ah oo maad aragta xedaan iyagana siinayaa dhalinyarta paramedicoga ee mudaharaadaysay maanta mudaharaadaysay ooyeysay shalayna ku soco aabada haysay hoos dadka maxaan ku raataliska durmaanka u tumaayey maaha extraterrest cirki ka imiday maaha laakiin waa kani maantana ooyaya berina ammaanaya kolley dhibaatadiinnu deto aan kaga faa'iideysanayno annagu maaha hadal ku aan maadaragtaxeedaan ku faraxsannahay maaha laakiin waa tu aad inagu iskugu wacan tihiin adduunyadu waxay ku dhisan tahay waa caafimaad iyo tacliin wey haddaad intiinu aad qacan qura tihiin oo tiraahdiin ma shaqo tegayno oo ha tegi weydiin dhakhtarada magaaladao dhan way xidhmaysaa markaa cidda gorgortan geli doontaa la arki doonaa awooddiinnii baad garan laadihiin innagii bay fataalinigu jiraan innagii baad waxaad u socotiin hanan garanayn waxaan weli haddaa isweydiinayaa priimka aad ku dacwoonaysiin ee inspekterada finonsko amba bidjeegu hay qaataan ee maxaan ku idhaahdaa walaalkii hore ee inaga tegay ee xukuumadda jabuuti isaguna dilaalka u ahaa ee xoolaha hantida ummadda dhacay maxaan ku idhaahdaa cabdikariin aadan shaar dadka uu u mariyey uu siinayay inspekterada dalka jabuuti oo dhan waxay qoran yihiin meel baa jirta waxaan dhihi tilmaamayaa liiseegii kasoo horjeeda meesha liiseega kasoo horjeeda inspekterada ayaa la fariisiyaa biroyadaasi waxaa magaceega la yidhaahdaa cimetiere des elephants waxaa liya wixii dalka jabuuti uu ismaaciil cumar geelle iyo taliskiisu intan wax dhacaysaa iyo ay ka cabsoodeen waraabayaasha soo kacaya ee iyaguna hantida ummadda liqay ayaa halkaa layskaga geeyey oo cimetiere des elephants baa la yidhahdaa dhammaan inta halkaa fadhida waxay cabdikariin uu u sameeyey inay conseiller haddana yihiin oo prime de conseiller ayay qaadanayeen walaalkaa hadda tacsiyeysan ma jecli inaan maad aragta heedan hadalka aan ku biiriye axmed rooble isaga oo xildhibaana ayuu prime de gardiga qaadanayay eriyada aan leehay maaha kuwaan views ku raadinayo kuwaan cali iyo cumar uga daba fadhiyana maaha waa kuwa maad aragtay hedaniga ilaahay iyo marqiyaamaha i weydiinaya weeyaan waa wax qoran oo yaalla oo lacagta halkay ka qaateen xisaabteeduna ay taallo markaa miskiin baa miska la fuula leh kolley waana wax nagaba qabanaysa dhalinyar baa tihiin hadalkaad imika maad aragtay halkana waad gelinaysiin halkaana waad ka saaraysiin laga yaabaa maxadhiga iyo jactidkaabaa malaha danni ah haddayna danni ahayn awooddiinna ayaad garan laadihiin
ان جيبوتي بال هيا ميلو مسكين كو ابسودو جيبوتي بال لغا هيا نين خولهي سدعاي نين امانيا جيبوتي بال لغا هيا نين ان ميد بخين انو كو هاميين وافر غورسدو شومير فرحسن جيبوتي بال لغا هيا ما كان وحن كو تلمام een iniga intaas aan ilaahay in awoodina afar cisho walani jactidi walani xiray ku tusaale qaata walaalo badan oo shalay la xirayay la jactidayay een markii dambe nin iyo boos baa la siiyay kaas waxaan kala arkay in qofku cabsoonayn waa maxaa kora waa la iska sasabaa ee tabiye leeyihiin xukuumaddu waxaa lagugu dayay cabsi marka cabsidaasi aada soo dhaaftid ee taab qabiil baa lagugu dayaya hadduu kaasi ku jiro elemile baata hadduu ku jiri waayo waxaa lagugu dayayaa haddatee tii lacagta waxaasina waa wixii niyaad qaadanaysiin haddii kale meelaha maad aragtay maalina uuya maalina faraxsanaadoo maad aragtay hadeen bacbaagiya cuna waa intaasaniganigaga baxaya n waxaan isagana mawduucayga maanta waxaan laa inaan maad aragtay hanu duro fariin n wasiirka budgetka ee cusub cusmaan biiq n cusmaana horta marka u horeysa soo dhowow soo dhowow meeshaas ku soo dhowow qoraallo waad aragtay soo qornay aan soo qoray laakiin weli intaad soo aad halkaa timida weli lifeka waan hadal horta marka u horeysa waxaan kugu hambalyeenayaa xeerkaad applikaysay ee tiri qof decree haysta maahayna qof kale inuu aniga igu sugin dabcan cabdi fatax muuse aare wasaaraddaada baa kama tirsanayn dekreena ma haysan oo adiga aadba sheegay ad ka tiraadid wasaaradeedka ku qoran tahay financeku ku qoran yahay tag baa tiray wasaaradda amba xafiiska budgetka inaad maxaa ku wadahdaa qaraarkaad qaadatay tiri aniga qabiilna inuu igu sugin ninaan dekree haysanna inuu igu sugin aad baan kugu hambalyeenay aad ayaan kugu hambalyeenayaa tooshka badan bay kaa naaqusaysaa toosh badan baan sidanah waxa kuu khabeynayna ma jirto waxaa kale inaad ka tiri maad aragtay haddana simetier de telefon ku noqda oo dhammaantood aad ku welicelisay wixii meelaha kuwala hor boodboodayay sidaan ogsoonahayna shay nagu soo foodle inaad suu directeerada taabanaysid waaya haddaba wixii dekree haysta markaa tiray peyeerka dubay ee pascal dekree ma haysto dekreena kuma shaqo tegini maxaad ka yeeli doontaa sidaa cabdi fatax muuse aare aada meeshaada uga kaxaysay ilen adigaa xakume ma uga soo celin doontaa usoo celis iyo fariisis ma rabnee hantidii ummadda dadka dhacay ma xisaabin doontaa erey baan afkaaga ka haynaa waxaa tiri hantidii ummadda ciddii dhacday markaad joogtay biroogaagii hore fonction bibliganba wasaaraddaadii hore anigu intaydii waan xidhee oo adigaaba jaandaaranka ugu yeedhay oo shaqaalahaagii xidhay hambali kuwii kala hadhay oo la kuuvreynayaabaa tiri haddaba kuwii la kuuvreynaya maanta adaa xakume maxaad yeeli doontaa intaa aad jiijiidanaysid eed meermeereysanaysid kuwa kalaad soo sii dayni kuwii aad shalay xakunteed xidhay ayaad soo sii dayni amba tuugta la shaqaysanaysa aad la qaadiday waa labadaa mid haddii kale kuwaabaa masaakiin oo miskiin baa miska la fuulalaa weligiiba la odhanay wasaaradda bijeega labada nin saciib ninka la yidhaahdo ee kontroleerka
وح أو نسحيحين ممران مركزي علمي أتغان سو ديركتر دي سولدغا لبداسي وحي نسحيحنا تريزورك متغان أهلا وسهلا أما وحا أد أغيد إيه شقالها يي هرهات كوحي دباد أرن كيها دباس عوني ما أنت هذا حكومو مرمرسيه كالكو بطالو شلي إريجي أفكاغ هات كتري كويجي أنو أنا أحيري وارون أدا حيرو جاندارن كوو ياري كوي كل شقيني الوزارة دادا حي كوي كلال لكوفريني يحد دباد دي داد كي كوفريني ما تمت جوغان أدا حكومي حد يالي تاسان كاغا فردنا تاس أيان كاغا فردنا دولوة تدباد دي كلا إن قريه هرموس بانقالينا نوال بتوش كوا قبسنا يا أديا وحنا كلون ربا إن أنا كهرلو سو ديركتير دي سولدو وحو قاتا إلا ما انتظا بانجي والبا أو جبوتي كويا لكن تكون فرنبو كاقاتا سوسيتي إيموبيليير كن تنكون باي سيسا وبيل والبا iyo meeshan uralos la yiraahdo ee maxaan ku yiraahdaa fund habitaaga hayd konton kun baysiya lacagtaasi hay ku siiya waxay ku siiyaan lacagtaasi ikani isaga shaqaalaha dawladda Djibouti u shaqeysa kii mishaarkiisa treasor tagayo iyo kii mishaarkiisa bank tagayo isaga saxeexa oo u kala dira okay هدبا دادكي قريكا قاتاي داد باجر اللعاقو حاق داريا اللاقا قوستو داد باجر تا إلا حدا اللعاقتو دا اللاق قوستو صوب لو قوستو بحان لقرنين داد بو بانكي قو اللعاقو ليه يحي وحا صوردن بو نيكاسي اجيريا يو بانكي دا ماتا وحكا جرانا يا حدا دون تد مشاهر كاغا او دا حاق قولي دا حينا ترادي فينو تريزور كان كا قادانا يا وحايقا دا علمي با بانكي يو اشاقي يو وحاقي يو بانكي قتاقون بادار كيسا تريزور بحالي منين هل كاسي تغيي و اجنو اغو اوش فرده يي و انتا سورده عزمان بيقو و نوصو معنيني لعاق تاسو حيطة يني حير تحي يني ديكري لاد هاي ديكري ما كوش قيني يابا تري تاسيني دي ديكري لاد هاي و نوصو معنين و نوصو معنين يني ديكري لاد هاي هدين ان ما داركتا هيد اي فينيسيون اغا اقل خلابات هرموز كودي أين كود مينين يبونا كان هذا الصعدة يدين كود مينين أديات حويان ضدك توش كخوش ذي يار سكوي عيني سه هذيك على خشافة ضاديك وقبسنا سايو رقيني كي قبل كي جيس ودكت أديات وحا أنا وحيا لها قاركود أنا وحد استجنا باغ هان أدريا ان عمر زياد عمر زياد بامباغ ادريا ان دلك جيبوتي مر والبرترات با لا سوق شاد ان مخانكو دحدا دد ليس با لا سو سارا وانا لا سارا هيركو سدا او دغيو يا سدا ما درتي لو شقينين اسبله دتكي كونتن كي دشه يا دتكي اين دور يا فرتكي دشه با ولي شقينين dariyartii madaragtahad labada diblomasiyadeena way fadhiyaan guriyaha hooyadood be madaragtahad ay saxniga harikooga ku cunaan saddexda kun ee qof marziyado ee sanadan loogu talagalay raatareedkan baliskooga too saari adna isku daro ilaa aadna wad dhaaftay adna isku dar oo soo saar oo xaqeegii sideedii u soo saara haddii kala dadalniyartu ma aragtay haddii iyagu dadku ay u kici waayaan degajada ku xukumo fiqriga ku xukuma oo dhibaatada ku xukuma oo kulba ma weelaha dhageystaan gaal bayna Umar qaaday heblaaya qaada si halkan ba ma aragtay mar khaati un ka ahaada Google kan ba waxa iyo kan ba wax sameeyay watawi walaalayaan ان
مت صدحات بالربائن عن كيف فائدة.